xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxa ay doorteen gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale labadiisa ku xigan sida uu ku soo warramayo wariyahaaga magaalada Garoway nooga soo warrama Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe. Doorashada maanta ka dhacday magaalada Garoway ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ismada Puntland xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale, waxaana gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland u tartamayay 4 musharax, waxaana la isla gaaray wareegga labaad. Afhayeenka golaha shacabka dowlad goboleedka Puntland waxaa loo doortay xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka ee maanta la doortay Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo ayaa kaga mahadceliyay xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland sida ay u doorteen. Guddidii hawshan daadihinaysay ayaanu mahadcelinaynaa sida habsamida ee quruxda badan ee u daadihinayeen doorashadii koowaad ee gudoonka. Guddida markaan maaday waxaan ka rabaa inaan mahadceliyo xildhibaanada dowladda Puntland ee i doortay iyo kulli way wada doorteen. Waxba farqiga u dhexeeya ma jiro. Dhammaantiin waan idiin mahadcelinayaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa tartamayaashii. Xilka gudoomiye ku xigeenka koowaad waxaa u tartamay 4 musharax, waxaana loo doortay Cabdicasiis Xasan Cabdullaahi, halka gudoomiye ku xigeenka labaadna loo doortay Ismaaciil Maxamed Warsame. Gudoomiye ku xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Puntland ee maanta la doortay ayaa ka hadlay dareenkooda xilka maanta loo doortay. Oo ay wada doortay, waxaan kale oo mahadcelinayaa walaalahaygii la tartamay Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan, General Cabdicasiis, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiraxmaan. Waa siday u sheegeen, ma aanaan kala guulaysanay, waa wada guulaysanay. Waana tartan baarlamaanka dhexdiisa ah. Xubinta iyo gudoonkuna wax isma dheera, ee waa hawsha iyo gudoonka la is dheer yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, baarlamaankana si guud baan ugu mahadcelinayaa. Waxay u sugnaatay Allah ka gadaala. Waxaan u mahadcelinayaa mudanayaashii iga soo kaxay iyo faloorka weyn halka godka iga soo saaray halkana keenay ina gaarsiiyey darajada lama taabtaanka ah 4-4 kor u dhaafiyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kale oo mahadnaqayaa saaxiibaday oo tartan hufan oo gobonimo leh ilaa tartamay, iyagana waa dadaasheen sanooyinka dambe Ilaahay idinkii guuleysan doontaan, haniga jabinayna, waana mahadsantihiin. Waxaan mar saddexaad u mahadnaqayaa taageerayaashayda halkan aad ugu badan oo mar walba i dhiiri gelinayay markaan ololaha ku jiray fadhigaga soo kiciyey, ila garab taagnaa taageerada iyo niyadhiska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cabdiraxiin Caynlaawe, Somali Cable, Garoway.